أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوب تاي مع السند kusoo dhawaada warkaabiina ma aalan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaas subscribe sar kumbeelka furta wararkii ugu dambeeyay waa habeen ma jumca soo galay socodba xasaasi ayna soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi waxa dabka saaran muddo koror si la doonayo in madaxweyne farmaajo birito lagu kordhiyo sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiweli Muude iyo xildhibaano diyaariyay qaraar muddo koror si loogu sameeyo madaxweyne farmaajo iyo baarlamaanka naftigiisa sida ay aalan sida media u xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafay Muqdisho ku karkarinayay mooshin la doonayo in madaxweyne farmaajo muddada loogu kordhiyo sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulamo gaar-gaar ah oo ku aadan fadhiga birita ee baarlamaanka ku hor imaan doona madaxweyne farmaajo lama oga inuu caawa ka soo dhoofi doono magaalada dhuusamareeb hase ahaatee sidoo hore u shaaciyay maalinta jimca ah ayuu isugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweyne farmaajo qorsheynaya inuu maanta ka dhoofo dhuusamareeb ayaa laga hor istaagay loona sheegay in haddii uu magaalada ka tago oo halkaasi ku fashilmayo shirka dhuusamareeb ujeedka safarka farmaajo ayaa ahaa in uu maalinta berri ahay ka qayb galo shirka labada gole ee baarlamaanka kaasoo loogu diyaariyey qaraar muddo koror si ah ay si wadajir ah u helayaan madaxweyne farmaajo iyo labadiisa gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inkastoo weli aysan hubnayn in fadhigaasi uu dhici doono ayaa haddana waxaa socda dadaallo ay xildhibaanada qaar ugu diyaar garoobeen kulankaasi isla markaasina waa haddii madaxweyne farmaajo oo beri subixii ka soo dhammaado dhuusamareeb isla markaasina uu soo gaaro Muqdisho guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muude oo qaraabo la ah Fahad Yaasin ayaa kulamadan u ah laf dhabar waxaana lagu sheegay in ololuhu yahay in baarlamaanka muddo kordhin ilaa sanad ahay isi siiyaan ayaga sidoo kalena madaxweyne farmaajo ay siiyaan muddo hal sano ilaa laba sano intuu dhexaysa arrintan ayaa waxaa horey uga digay madowga musharaxiinta mucaaradka iyagoo sheegay inuu socdo qorshe muddo kordhin ahi oo aan marnaba la aqbali karin ayagoo maanta gebi ahaanba war saxaafadeed soo saaray kana digay in muddo kordhin la siiyo farmaajo inkastoo guuxa arrintaasi aad loogu dareemayo magaalada Muqdisho ayaa haddana waxaa jira caqabado ku hor gudban oo aan ka dhigi karin suuragal waxaana ka mid ahay diidmada beesha caalamka oo horey u diiday midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta sheegay in wixii ka dambeeya 8 Febraayo aanu farmaajo ahayn madaxweyne isla markaasina loo baahan yahay gole loo wada dhan yahay oo dalka u diyaariya doorashooyin qaran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maalmo ka hor shir degdeg ah isugu yeeray baarlamaanka kaas oo lagu wado in uu dhaco maalinta berri ah haddii uu madaxweynaha ka soo laabto dhuusamareeb waa haddii ay suuragal tahay lama oga shirka ilaa berrita inuu halkaasi joogi doono way dhici kartaa in madaxweyne farmaajo uu maalin kale ka dhigo kulanka baarlamaanka dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa aad u dhowraya kulanka baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dhici doona berri sida uu qorshuhu yahay kaas oo loogu hadlayo xaaladda Soomaaliya hase ahaatee berrita haddii uu madaxweyne farmaajo ka soo dhoofo dhuusamareeb waynu soo gudbin doonaa fadlan la joog calan sida media oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqda sawirro iyo muuqaallo wato dhinaca kale wasiirro iyo xildhibaano shir isugu yimid magaalada dhuusamareeb waxaa maanta magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka galmudug waxaa kulan ku yeeshay wasiiro ka tirsan maamulka galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku sugnaa caasimadda galmudug ee dhuusamareeb shirkan oo u daarnaa xiisadda colaadeed ee deegaanka Xanaanbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa looga wada hadlay sidii xal kama dambeys ahay looga gaari lahaa dagaalada laba maleeshiyo beeleed oo maalmihii u dambeeyey si xiriir ahay ugu dagaalamay deegaankaasi sidoo kale waxaa shirkani jooga xubno matalaya bulshada qaybaheeda kala duwan sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Odawa oo qayb ka ahaa shirka maanta ka qabsoomay magaalada dhuusamareeb waxaan shir noogu qabsoomay ayuu yidhi magaalada dhuusamareeb annaga oo ka kooban xildhibaano wasiiro culimo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan uga arrinsanayna dagaalka Xanaanbuur waxaa ka soo baxay inaan u dhaqaaqno sidii loo hirgelin lahaa xabad joojin shuruud la'aan ahay iyo ciidamada kala qaadis 24 saac gudahooda ayuu yidhi xildhibaan Odawa Odawa ayaa hoosta ka xariiqay in xabaddu aysan xal ahayn isagoo xoojinaya go'aankii ka soo baxay shirkaasi ee labada beel lagu faray inay xabad joojin degdeg ahay sameeyaan dhinaca kale dowladda oo sheegtay in jeneraal Xuud uu la mid yahay Al-Shabaab taliya ku-xigeenka qaybta 27-aad ee militariga Soomaaliya jeneraal Saalax Yacquub oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Baladweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal culus oo saaka ka dhacay magaaladaasi waxa uu sheegay jeneraalka in maleeshiyaad uu watay jeneraal Xuud oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle uu soo weeraray magaalada Baladweyne hase ahaatee laamaha amniga ay ka hortageen islamarkaasina halkaasi ka eriyeen taliya xigeenka waxa uu sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin weerarada maleeshiyaadka uu wado jeneraal Xuud isagoo u diray fariin adag oo ah inuu joojiyo weerarada magaalada
ugu dambeyntii dalyo ku-xigeenka qaybta 27-aad ee militariga soomaaliya jeneraal saalax yacquub ayaa waxa uu sheegay in jeneraal xuud uusan waxba ka duwanayn al-shabaab islamarkaasna la dagaalami doonaan wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka jeneraal xuud ay ka caraysan yihiin lix ruux oo ku xiran xarunta ay baladweyne ku leedahay daliska ciidamada nabadsugidda soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya midowga musharaxiinta mucaaradka oo afka furtay islamarkaasna digniin culus u diray madaxweyne farmaajo kana digay in wakhti uu ku kororsado hase ahaatee 8 Febraayo wixii ka dambeeya uusan wakhti ku darsan karin ayadoo heshiis lagu ahaynin afka ayay soo furtay midowga musharaxiinta mucaaradka uu hogaaminayo sheekh shariif sheekh axmed midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa mar kale war ka soo saaray shirka wadatashiga ee ka socda magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug iyaga oo ku baaqay in laga qaybgeliyo dad aad u fara badan war saxaafadeed ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in golaha uu rajo wanaagsan ka qabo in shirka ay ka soo baxdo natiijo ay ku qanacsan yihiin inta shirka joogto kuwaas oo ka maqan iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed sidoo kale midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka hadlay arrimo ku aadan muddaxileedka dowladda gaar ahaan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo uu wakhtigiisa ku eg yahay 8 Febraayo islamarkaasina saacada u dhiman tahay shir jaraa'id uu qabtay sheekh shariif sheekh axmed oo gadaashiisa ay taagan yihiin musharaxiinta mucaaradka uu ka mid yahay xasan cali khayre cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo shariif xasan sheekh aadan ayaa waxa uu yidhi muddo karorsi la aqbali maayo islamarkaasina waxaa la doonayaa shirkaasi in la ballaariyo islamarkaasina laysla ongolaado wax waliba oo wadatashi ahi saamilayda siyaasadda ay isugu yimaadaan shirweyne islamarkaasina dalka meesha loo jihaynayo ongolaasho lagu wada sameeyo qoraalka musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa lagu sheegay in aysan aqbali doonin in dalka ay sii maamulaan shakhsiyaad iyo hay-ado uu dhammaaday wakhtigoodii dastuuriga ahi golaha musharaxiinta ayaa shaaca ka qaaday in keliya 8 Febraayo looga gudbi karo heshiis siyaasadeed oo wadar ogol ahay si looga hortago qalalaaso hor leh ugu dambeyntii musharaxiinta mucaaradka ayaa walaac ka muujiyey amniga dalka iyaga oo ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka gaabisay la dagaalanka ururka al-shabaab islamarkaasina magaalada muqdisho ay tahay meel aad u cabsi badan islamarkaasina ammaanka faraha uu ka baxay si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka oo kulankoodii kadib war saxaafadeedka la hadlay ayaa sheegay in marnaba aanan madaxweyne farmaajo laga aqbali doonin in uu muddo kororsi sameeyo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey shirka dhuusamareeb iyo arrinta gobolka gado oo halkaasi isfaham hordhacahi laga gaaray hase ahaatee inta badan laysku cakiran yahay waxaa maalintii labaad magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug ka socda shirka wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka soomaaliya ee kuwa maamul goboleedyada dalka shirka ayaa saacadihii lasoo dhaafay diiradda lagu saaray qodobo xasaasi ah oo ka mid tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka jubbaland gaar ahaan xiisada ka taagan gobolka gedo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa wada hadallo saacado badan socday kadib isku soo dhawaasho ka gaaray arrinta gobolka gedo oo si weyn isugu hayaan dowladda federaalka iyo jubbaland sida aan xogta ku helnay arrinta gobolka gedo gaar ahaan gacan ku haynta iyo doorashada ka dhacaysa garbahaari ayaa xalinteeda loo saaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada puntland galmudug koonfur galbeed iyo hirshabeelle qodobada la isku fahmay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahay in magaalada garbahaari ee caasimada gobolka gedo la geeyo ciidamo ka tirsan booliiska amisom sidoo kalena kaalin ku yeelato jubbaland maamulka magaaladaasi shirka wadatashiga arrimaha doorashada ee ka socda magaalada dhuusamareeb ayaa waxaa weli jira qodobo kale oo aan weli heshiis laga gaarin halka qodobada qaarna madaxda ka gaareen isfaham hoose gabagabada shirka haddii dhinacyada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay xalliyaan khilaafka u dhexeeya waxaa la filayaa in ay soo saaraan warmurtiyeed wadajir ahi oo ku aadan qodobadii lagu heshiiyey si kastaba ha ahaatee qodobo waaweyn ayaa dhiman oo halkaasi la doonayo in lagu heshiiyo dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo maxkamad ciidanka hirgelinaysa dowlad goboleedyada dalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya xasan xuseen xaaji ayaa kormeeray xarumaha iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan laamaha garsoorka dalka isagoo kulan la qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare maxamuud axmed dalab guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee korneyl xasan cali nuur shuute xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida sidoo kale waxa uu kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan xasan xuseen xaaji ayaa ujeedka kormeerkiisa la xiriirtay u kuurgelidda hanaanka shaqo iyo howlaha baaxadda leh ee ay qaranka u hayaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale tilmaamay in kulamada uu la qaatay mas-uuliyiinta uu ku qotomo sidii maxkamadda ciidamada looga hirgelin lahaa guud ahaan maamul goboleedyada dalka isagoo ballan qaaday in wasaaradda gaashaandhigga ay ka qayb qaadanayso sar u qaadista aqoonta saraakiisha ka howlgala maxkamadda iyo garsoorka ciidamada qalabka sida calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid